204 aqoonyahan ayaa saaka aroorida hore u fariistay imtixaan 30 jago oo ka banaan hay'adaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland madana Sharmaake Maxamed Geele oo isaga munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta maalin weyn u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Maanta waxay noqon doontaa maalin insha Allahu ta'ala taariikhiya, maalin dhammaantiinba xusuusteenna iyo xusuusteenna ku jiri doonta, maalin aynu u fadhino imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaan Soomaaliya aynu la rabnay, heelkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonayna qof walba gurigiisa inuu ku timaado, guusha uu xaq u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga ee dhammaantiin markaad ka noqotaan inaad abka abay xusuusidiin noqoto maalintii halka aynu fadhinay, aynu daa furaynay imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaayo waa halka u dambeysa caddaysa nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobolgaadhiisa guudba. Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan nabadgelyada iyo quruxda ay noogu socoto waxay albaabka ka xiraysaa cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaan Laascaanood u taqaanay meel fog ama amnigeyga warwar kaga jiray, maanta arrintaasi daafur bay noqon doontaa. Waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka Sool yahay iyaga Laascaanood meel martigashino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhaweyn leh, meel wax walbo la dhexgeeya lagu aamini karo. Waxaa nasiib wanaaga in gobolkii ugu horreeyay gurigiisa loogu yimaado Atiin uguna fog. Waxaa laga yaabaa inay joogaan dhalinyaro Hargeysa ka timid 500 kilomitir ka soo socotay, waxaa laga yaabaa inay joogaan dhalinyaro Buurama ka timid oo 600-700 kilomitir ka socotay, waxaa laga yaabaa in Sayilac ka yimid inuu la joogo oo 1000 kilomitir ka badan soo socday. Waa dalbarasho wanaagsan, waana soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa aad uga meel celinaya reer Laascaanood dareenkan xasaasiyad lahaa inay soo dhaweyntii bishaarada leh ee haddiiba ay cidiino timiday ay ku qaabilan inay ku soo dhaweeyaan xaggana ay ku fadhiyaan. Maayarka degmada Laascaanood mudane Cabdicasiis Xuseen Taaruule oo isagu ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inay maanta ay u tahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood maalin weyn. Waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Mr. Sharmaake oo ah nin dhalinyaro ah una heelan in dhalinyaradu dhib badan ma aha shaqooyinkii hore loogu xasuusan jiray odayaal iyo rag. Intayba abaalaya ku sii waaweyn gudoomku wuxuu helayaa maanta dhalinyaradu inay fursad hesho oo dhalinyaradu maadaama ay tiir soo kacday in ay shaqo abuur helaan intay taariikhdu hayeen ama muxuu ahaa dawladii waxaan dhihi lahaay aad iyo aad uu gudoomiyuhu wanaagsan yahay. Xubnahaasuu halkan imtixaanka ku keenay waa markii koowaad, waxaa la noqona markii ugu horreysay mar labaad iyo mar saddexaad ay kusoo koobaan dhalinyarada halka fadhida ee wiilal iyo gabdhaba isugu jirta ee maanta ku soo diyaar garoobay imtixaanka inay gaaraan. Waxaan kula dardaarmayaa kulli markii koowaad waa rartaaoo macalimiintii imtixaanka saasay hortiinaasaa lagu daaya qof dee dad ilaahay lagu daaya ina culays ku leeyahay waad garan kartaaoo dee qofka raarta aamin waayey dee dawigiisu wixii wadatii sidaa ku neer samaada sidaa ku qalbi samaada sidaa niyadda nin walba geli maanta nin walba nin ogaada wixii ilaahay ku qoro nin ogaada waaye ama qof waaye waaye ama nin walba ku qoro wixii ilaahay ku qoray waaye mistaadiicda kusoo tagto. Waxaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland mudane Sharmaake Geele ayaa isagu mar gebagabadii munaasabadaasi dhaariyay dhammaan macalimiinta iyagu imtixaanka ka qaadayay 204 aqoonyahan iyagu ordaya 30 jago ee banaan si qarsoon iyo si muuqata mid qalinka ayo mid qalbiga ah inaydan midna ula shaqeyn. Ninka ugu sarreeya ee ilaahay qalinkiisa ku siiyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinku maragelinayaa, dadka horteeda waxaa idinku maragelinayaa,
إلهي سبحانه وتعالى لنك هلك يكون بوليستا إذن كون حيب إيا هير قبل يجيب مننا نو إيجين إلهي ما إنك مرحاتيا وحيقو الله حيقو الله ويقو بالله ويقو بالله ويقو تالله ويقو تالله إن أرضي راس قلن كو وحالين عنه كرساري إن أرضي قلن كو وحالين عنه كرساري وبرخض عمر أحمد البانتا قرن كتمريد السمال لان لا صعنات